labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaa muqdisho kasoo cusboonaanaya dhaqdhaqaaqyihii dagaalka dhanaafka u dhexeeya orodiimeedii Clark Tidwan, kuwaasoo kala aaminsan fikir diimeed kala duwan. Dagaalka dariiqooyinka suufi, dagaalka dariiqooyinka suufiyada iyo ictisaamka ayaa dib u soo dhagaalceliyey kadib markii uu muqdisho yimid Sheikh Maxamed Cabdi Umar oo Kenya uga soo safray inuu ku wareejiyo dowladda federaalk lacago gurmada ah oo loogula talagalay shacabkii saameynta ku yeelatay fatahaadii ka dhacday Soomaaliya. Sheekhu Umar ayaa guddiga gurmadka dowladda u dhiibay lacag qiyaasa $300,000 Mareykanka, taasoo $800,000 ka mid ah loo diray balad weyne halka intii kale la gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi kadib Sheekh Umar ayaa ilaamiyey in muxaadara diimeed ku qabanayo Muqdisho, taasoo kasoo horjeesteen culimada aaminsan dariiqada suufiyada ee ku sugan magaalada caasimada Muqdisho, kuwaasoo ku weydiiyey Sheekh inuu sameeyo xadgudub diimeed. Muxaadarada Sheekh Umar oo ciwaankeedu yahay Masiibooyinka Iisada Loola Tacaala ayaa qorshu waxaa inay shalay oo Jimcaha ahayd ka dhacdo garoonka Injineer Yariiso, balse dib loo dhigay kadib markii dowladda federaalku ay ku mashquulshay aaskii Almas Elman. Xubnaha ugu sareeya hay'adda culimada Soomaaliyeed oo ka mid yihiin Sheekh Cali Waajis iyo Sheekh Bashiir Maxamed Salaad ayaa difaacay Sheekh Umar kadib markii uu Sheekh Cabdiqaadir Suumow oo suufiyada ka tirsan ku eedeeyey arrimo xasaasiya. Nin Islaam ma dul qaadan karaa in ninkii Nabi Muxamed caaya uu maanta yiraahdo culimonimo sheegto oo maanta reer Muqdisho uu yiraahdo u soo jeedsho? Ma dul qaadan karnaa? Hadda waxaasan haysta ciqaabka maanta aan helnay oo in maaragta aan qaxanno mashaayikhdeenina la soo fago waxaa sabab u noqday markaan anaga jidkiina lagu ogaayo oo mashaayikhdeenina aan ka laaxanay. Marka maanta waxay taagan tahay duubaalil quurabaay ay taagan tahay, laanta jannaad waxay u sugnaatay, beerta waxay u sugnaatay, quurabada ciddii diinta Islaamka ka bixisa oo diinta u halganta ayay u sugnaatay. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaynaa. Aan u diyaar garowno inaan diinkeenna difaacno, dariiqadeenna difaacno, maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga mu suufiyada ayaa ku baaqday dibadbaxyo looga hortegayo muxaadarada Sheekh Umar, waxaana isku soo baxeen shalay wadooyin ka tirsan Muqdisho. Waxaan labadii urur diimeed ay bilaabeen inay warbaahinta isu dhaafsadaan eedeymo iyo hadallo xanaf leh. Sheekh Cali Waajis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in telefoonka kula xiriiray Sheekh Suumow isla markaana uu ka dalbaday inuu ka laabto eedeymaha u jeediyey Sheekh Umar, balse uu telefoonkii ku damiyey. Mujmaca culimada u ah ururada u janjeera dhanka dowladda una diiwaangashan ayaa nasiib darro ku tilmaamtay hadalkii suufiyada ee gafka ku ahaa Sheekh oo umad wada taqaanay isla markaana la ogsoon yahay meesha uu ka taagan yahay fikirka argag. Sheekh Cali Waajis ayaa been abuur ku tilmaamay eedeynta Sheekh Suumow ee ah in Sheekh Umar inuu yahay wadaad u janjeera dhinaca kooxaha argagixisada iyo inuu gaalo u arko dariiqyada suufiyada dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo arrintani wax laga weydiiyey ayaa sheegay inaan waxba uu kala socon dooda ka taagan muxaadarada loogu talagalay u jeediyo bulshada reer Muqdisho inay ixtiraamaan isku leeyihiin, inay iskaraameeyaan isku leeyihiin, in haddii qof wax loo geysto in la difaaco loo baahan yahay. Anagoo ka duuleyna waxaan caddeynaynaa kow kelimadii Sheekh Suumow uu ku hadlay oo markii la isku geygayo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid. Sheekha waxaa laga sheegahayo caqiidadiisa iyo diintiisa, waxaa laga sheegahayo la durahayo kelimada ayada kelimo Sheekh Suumow oo culimada ku madfalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarka ah. Diinta dhammaanteen mas-uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baa wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baa wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaato ay jiraan ama Nabiga sallallahu calayhi wasallam loo gafay ama diinta loo gafay in waxay ahayd maxaan ku yiraahaa la suraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhammaystiran loo wada qaato. Marka ugu horeysa, tuhmooyinka Sheekh Suumow ee afar qaybood gaarayay ee mar uu yidhi sheekhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kalkale ku sheegay wax badan oo kaleeto. waxaan halkan ka caddaynayaa anigu macluumaadka aan hayo boqolkiiba boqol intaba inay tahay iftiraac iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Suumow anigu diin iyo waxaan ku aqeenna iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn maanu weydiiyey. Maanta waxaan yidhi adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa'ishaa ku tacalluuda? Marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteeda si u fahmasay aan ahayn sheekhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday. Laakiin arrimihi waaweynaayo gaalaysiinta daruuqda suufiyada iyo inuu isagu ahay argagixisada ninka u iftooda, labadaba wax caddayn anaga keeni waaye mana keeni kariyo. Ku ballansan muxaadaro ciwaankeedu yahay masaa'ibta
asbaabta keenta iyo sida ama lagaga hortago ama markay dhacdo lagu qaado ama lagu maareeyo insha Allah ta'ala waxaana ciwaan kale inaan shacabka la wadaago aad baan ugu faraxsanahay si kastaba ha ahaatee muhaadarada sheekh Umar ayaa la filay in maalinta bariga ka dhacdo Muqdisho iyadoo wali xal la gaarin in xisadda ka taagan ay u dhaxayso culimada iska soo horjeeda waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television ka caalamiga Star